Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kuranti arag wanaagsan daawadayaal waa markale iyo la hadal RTN oo toos aad uga daawanaysiin idaacada RTN xarunteena magaalada Nairobi waaniga waa Cabdi Axmed Cabdullaahi dabcan maanta hadana waxa barnaamijka marti igu ah Maxamed Simba Guuleed oo ah agaasimaha gudiga ay isku bahoobeen ismaamul goboleedyada ama ha ahaadaan kuwa bahdilan ama ha ahaadaan kuwa soodinta soodimaha xuduudada dalkani ku yaalo ku soo dhawow RTN adduu ahmed aan horta ugu horantii maxamed simba guuleed dabcan waxa tahay ma aragtay agaasimaha ayaad ka tahay aan gudigaas oo ma aragtay ismaamulada hadirtan macluusha iyo dhibaatooyinka faraha badan ay ka jiraan aan gaajaba aan ayaa jirta aan siyaasinta qaar kamid ah ku jiro hakamid ahaado ku xigeenka madaxweynaha ayaa beeneeyay dad ma aragtay aan gaajo u dhintay malaha bal arinta guud ahaan wax inaga sharax ahmedo horta aan waxa jirta wadankan waqtiga la joogo baahi way ka jirta roobka wali ma aragtay madiin dhulku waa jilal marka xoolahi iyo dadka ma aragtay oo xoolo dhaqatada dhibaato badan ba hadda haysta wadankan kaliya ma aha wadamo badan oo Afrika maanta ayaa cilada jirta marka laakiin runtii aniga waxaan la qabaa madaxweynaha ku xigeenka runtii dad hadda maanta la dhihi karo waxay u dhinteen gaajo inaysan jirin baan u malaynayaa sababta taan ku sheegay ayaan dhaweeyay waxaan aaday countiga Wajir iyo Garissa xoolahan ku arkay runtii xoolo iska fiican bay ahaayeen dadkuna guud ahaan inkastoo ay cabanayeen dad hadda maanta dhib saas u sii weyn haysta uma ekeen meesha hadda aada tooshka loogu ifinaya waxaa tahay countiga Turkana countiga Turkana nafteedii darad waxaan la hadlay gobanaga gobanagan wuxuu ii sheegay sidii oo kaleeto tabti wuxuu yidhi xoolaha markaad aragtid horta intaysan dadka dhiman xoolaha horta dhiman jiray san ku ogin laakiin sawirada hadda lasoo dadiray dad unbaana la tusaan xoolo yacni dhidhintay oo meel yaallo oo macluul u dhintay ilaa hadda maan arkin inaad ugu aragta maaqab laakiin waxaana la tusay dad yacni macluul hayso sawirahooda qaarkood hata waxaan maqlay waa dad suudaan meelahaas horaan loogu sawiray marka waxaa jirta waqtiyan camal hay-adaha samafalka ayaa inta badana waxay sameeyaan waxay ka dhigtaan nidaam ay ku aruursadaan maaragtay dhaqaale ay dadka ku caawiyaan iyagana isku caawiyaan laakiin anigu waxaan qabaa runtii haddii si daacada looga hadlo arintan dhib waa jira waa run in dadka la caawiyo iyadana waa jirtaa laakiin maanta dad bini aadan ah oo xoolahoodii ka hor dhintay horaan uma arag marka waxaad ka wadaa miya caadi ahaan dhulka markii uu engego oo maaragtay abaar xun maaragtay dhulka ka dhasho ayaa inta badan waxaad ka wadaa yani xoolaha ayaa dadka ka hormara horta waxaad arkaysaa xoolaha inay macluul hayso sawiraha sarta noo soo bixi lahaa ka bacdi xoolo baaba'ay oo dhidhintay ayaa la arki lahaa ka bacdi ay dadku ku xig lahaayeen ilaan waayo hadda meeshan ummadan la sheegayo Turkana camal oo la yiri baahi ay u dhinteen xoolahood hadday dhiman lahayeen ayagu dad inay baktiga cunaan xaaraan ay ka taymaaan marka kuwaas horta ku noolaan lahayen marka hore ka bacdi muddo ay qaadan lahayd ilaa laga arko dad yacni si dhabta macluul u dhinta marka ani waxaan u malaynaa meeshan inay ku jirto arrin aan caddeen oo u baahan ninkii dhammaa oo meesha madaxda ka ahaa baaba kuleba dhibkan hadda saas sida loo faahfaahinayo jawaa jasafat nanok wuxuu yiri waxaas ma jiraan dhib weyn oo hadda jirana male anagana waa ku raacsana sababtay tahay tallaabooyinkii aan arki jiray ama aan arki jirnay ima muuqdaan marka macluul way jirtaa laakiin hadda wax loo dhibintay oo la dhihi karo dhibaato saas u weyn oo fara badan waxaa kasii darnay tan tii 2017-ka iyadana waxaa jirtay mar oo dadku ay dhibaato soo gaartay oo baahi badan jirtay taasaaba ka darnayd oo qaylo badan aanu maqal tan maanta jirta runtii
ولي أرنتان سفير عنو معدة إن لسي بارباري وباهنتاي إن لو ديار قروبنا وباهنتاي يعني ساس كمودي يان لو ديار قروبنا أو يان لبلابين مارتي إن لغسي شقيو نظام كله بورتقرا لكن حقا الله يمحي خذ هذا الجزء محمد حنكو دينا أرنتان إنتا بدن ويسو نقو نقطة أوكي نورتا مارتي أبارها أما مارتي بريساماتكا wa maaragtay arin rabaani weeyaan laakin arimahan haddii uu goor ale soo noqonayo oo kaliya markii maaragtay idaacadaha ay shaaciyaan inuu dib jiro oo maaragtay in geleel loo ordo iyo salid loo ordo iyo siyaasiinta aad arkaysid ayagoo maaragtay goobo kala duwan ee maaragtay cunta ay bixinayaan tani hal joogtimi uu noqon karta qof maanta Turkana ku sugan qof wajeer ku sugan qof maaragtay een Tanariva ku sugan een Ahmed horta waxaad ogaataa arimaha jilaalka iyo baahida jirto waa bicsharo weyn okay it's a big business aye bicsharo weyn weyn han noqdan dawladda nafteeda bicsharo u tahay waayo cunto badan baa la gadaa la qaybiya okay marka een حتى meela qarqood oo baahi ka jirin ba mar mar iska geeyaa cuntadii anaga nafteena ciqaabadeen ugu noqotay waxa inoo fiicnaan lahayd inaan ka baxno oo saada ashaqtay waxaan soo noqonayaa inaan ka hortagno dhulkeeni waa dhul balaaran dhul biyo leh waaye dhul beer laga sameyn karo waaye een meesha dibka uu naga heesto waxay tahay maskaxiyan annagii baa diyaar u aheyn inaan bedelno nidaamka oo nolosha laguma noolaan karo kaliya maanta adduunka la joogo xoolo kaliya beri baa jirtay ummadda soomaaliya dadka xoolo dhaqatada ee ahaan jireen reer maaragtay reer miyiga oo ku noolaa xoolo kaliya laakiin maanta waa adduunkii waa adduun casri ah noloshu waa isbedeshay marka dadku inay isku dayaan dhaqaalaha inay bedelaan iyo sidii ay u noolaan lahayeen iyo meelahay wax ka tacban lahayeen طبعا لهين مركا هذا يندوي تو تصالحان وحنا هذه مال تولير وكتال وجر وجر صوت okay. وكتال دبي عقد ما عرفت ماشي وكل ما ذو بيجا وبيجا وواسنجرو مركا وحنا لشري دت سومالي أنا هين وتولير وده سلدك وكتال وقوي قنفطس وجر وحنا كمان هذا اللي سيد لو بدلها sida haddii ku nool yihiin in kasta oo meesha iyadu haddana qorax badan jirtay oo dhulka jiilaal iska aha xoolowna haddana iska ladnaayeen waxa dib weyn kama arkin caano badan baan ka soo dhannay hilib bay noo qaleen si fiican bay noo soo dhaweeyeen inay meesha iyadana haddana biyaha dhulka ku jira ayaa aad u badan oo soo dhow haddii laga qodo ceel gacmaha lagu qodi karaa dhulkii ciidda markaa fiirsan ciid aad u qurux badan oo beero laga dhigi karo marka waxaan isku afgaranay in loo raadiyo aqoon iyo dhaqaale yar oo ay ku bedel lahaayeen noloshoodii ee beero ku falan lahaayeen taa marka haddii aan ku dhaqaaqno kumaankun qofba waxay ka bixi doonaan ciqaabadan maanta joogtada ah waana wax meel walba laga sameyn karo hadda tusaale ahaan naxmedow kauntiyada hadda sheegtay ama gobollada hadda annaga isu tagay oo samaystay dalaayadan loo yaqaan FCDC Frontier Counties Development Council waa 10 county ama 10 gobol oo wadanka waqooyigiisa ku yaal dhulka maaraynta waliba hadda xoolo dhaqatada oo dadku reer guuraaga yihiin markaad fiirisid 10kan degmo ama 10kan gobolood waxay leeyihiin wabiyaasha ugu waaweyn wadanka ajeeb ayaa dhaxmara ajeeb waxaan ku siinaa tusaale ahaan wabiga Tana riba Tana midka loo yaqaan wuxuu soo dhaxmara degmada ama countiga Isiolo wuxuu sii dhaxmara Garissa kadib wuxuu sii dhexgalaa Tana riba iyo qaybna wuxuu ka taabtaa Lamu kabacdi wuxuu biyaha ku daraa wabiga ama badda cas badda aan rabaa badda India badda India ayuu ku daraa dhinacan kale oo Turkana markaad fiirisid waxaa jira wabiga loo yaqaano Takwel asagana wuxuu dhexmara dhowr county oo ku yaal wadankaas wabiga Wasu asagana wuxuu soo dhexmaraa Isiolo Samburu wuxuu sii galaa haddana Isiolo buu kusoo laabtaa wajeer buu galaa dhinacana Garissa ayuu ka taabtaa waa wabiyaasha dhamandheera markaad fiirisid xagga korena waxaa jira wabiga Dawa asagana oo bish sanadkiiba 9 bilood biyo xoog la wada marka macnaheedu biyo la'aanna ma hayso dhul la'aanna ma hayso waxaan haystaa waxaan haystaa
garasho inaan garano arintaas arintan kulli anagana dalayad ahaan aad baan uga wada hadalnay staaka qudheed waxaan la faliyay niman aqooniyaalyaal ah oo arintan ku takhasusay in dhulalka jiilaalku uu ku badan yahay sidii loo bedeli lahaa dhaqaalahoodii waa wax suurtagal ah oo runtii u baahan in hawl yar loo galo oo aqoontii la gasho laakiin waxaad ogaataa cilada oo dhan anaguna ma lihan konton sano dhulalkeenna waqooyiga waddanka ku yaala sida runta ah waa dhulal waxay ahayn la takooray oo lagu sameeyey maaragtay midab takoor qalad oo gaar loo takooray oo dhaqaalena aan la gelinin raasimaalka dowladda maaragtay la qaybinayna aad loogu yareeyey sababtay tahay waddankan markii xorriyadda la qaatay 63 baa dowladda waxay soo saartay waxa la yiraahdo session of paper number 10 waa bayaan camal oo ay dowladda soo saartay oo ay ku tilmaamayso dhaqdhaqaaqa ama qorsheynta ay ku maalgelinayso waddanka dhaqaalihiisa marka dhulalka hadda reer guuraaga waxay u arkeen dhulal dhaqaalihiisu hadda wax weyn soo saara uusan lahayn oo dadka xool dhaqatadana ay yihiin dad oo wax soo saarkoodana uusan badnayn marka waxaa la yiri dhaqaale horta hal gasho meelaha wax soo saarka uu badan yahay dhulalka beeraha leh laakiin looma fikirin dhulalkaas naftoodii ciid fiican bay leeyihiin biyo bay leeyihiin in lagu sameeyo beero in loo sameeyo oo biyahan ama dhulka laga soo saaro mowbiyaasha loo keydiyo oo maxaa la dhahaa irrigation iyo lagu sameeyo ma lagu fikirin marka tiiba hadda ina soo gaartay ilaa hadda dowladaha countiga oo dastuurkan cusub hadda uu noo keenay runtii wax weyn bay qabteen tusaale aan ku siinayo gaajadan faraha badan markaad fiirisid kamaad maqlin weli wajeer gobolka wajeer waxay qodeen 5 ama 6 sano lasoo dhaafay 190 ceelood wajeer countiga la yiraahdo hadda abaar weyn kama jirto Garissa runtii ayadana ku dheedii meelo badan waa jiraan oo hadda lagu tilmaami karo inay dadku ay dhib soo dhaweeyeen laakiin weli ciladu meesha soo gaaray waxaasaan u arkaysaa ayaan dhawayto markaan aaday xoolihii weli u dhaqnaayeen meesha la yiraahdo Isiolo ayadu ku dheed way weli way ladantahay oo dhibka ayada haysta waxa weeye waa dadka nooga imaada gobolada Samburu camal iyo meelo kale Turkana iyo maxaa dhaha meeshan la yiraahdo Marsabit baa ayaga kusoo aruura waqtiyan camal waayo wabigii baa weli biyo wada marka xaggaas kusoo yaacaan xoolihii oo dhan waxaasi dadku suuqa qabsadaan marmar ay u dagaalamaan marka waxay macno tusaysaa in xataa dowladaha countiga shaqo fiican ay hayaan oo runtii ciladii weyneyd oo hata Mandera ma lahan marka horta aan ka dhaxgalo far badan hadda Mandera aad ka maqlaysid ma lahan dowladaha county ayaa ka shaqeeya arintaas marka aan ka dhaxgalo maadaama aad tahay agaasimaha daladaasi ay maaragtay iskugu imaadeen ismaamul goboleedyadaas oo 10 ka dhan ay ku jiraan maaragtay saddexda ay Soomaalida ay leedahay mar walba dabcan waxaad la kulantaa maaragtay dadka madaxda uu ah ama governors yaasha ahaadaan marka qorshahan aad sheegaysid in lifestyle-ka ama habnololeedka la beddelo oo iyasa noqonin keliya in xoolaha lagu ekaado maxaa qorshe idin diyaarsan iyo wacyigelinta maaragtay sidii mujtamaca looga dhaadhicin lahaa in ay tan eedana dan ugu jirto annaga hadda maan dhweto waxaan soo bandhignay qorshaheenni weynaa oo loo yaqaanay socio-economic blueprint waa qoraal lasoo sameeyey oo baaritaan ka horreeyey oo lagu fiirinayo sidii dhaqaalaha guud ahaan loo bedeli lahaa nolosha dadkana loogu habeyn lahaa marka waxaa ka mid a dadkii saa sheegtay wacyigelin badan in lagu sameeyo maalgelin badanna in loo raadiyo hadda tusaale ahaan waxaanu kasoo shaqaynay oo ilaahay baa mahadis ka leh aanu ku guuleysanay in dowladda dhexe ay naga ogolaato bangiga adduunkana uu maalgelinta uu maaragtay ogolaaday in lacag fara badan la gasho dhulalkeena oo wadooyinka la dhiso beeraha dadka lagu qalqaaliyo inay samaystaan in koronto dadka loo gasho meel walba tuulo walba inay ifto habeenkii in laga shaqeeyo arrimaha hadda tusaale ahaan biyaha iyo
وليبا اللبذا قبل أو بجير يا كارسة العك فرب بدن أيها لغور شيء إن بيها الله صار ضد كل كارسة ومقالوا إن قوين وليبا إن نقدان مقالوا سكو فلان دنا بيها يسوي وجهه وحكلوا دنا قرش حوج للك شيء إن ما دام يهين صدق هذا كم تي أقول كأن كويا لسيد تركانا يوجير يا كارسة أقول كقابلة حوتيك نوي من ودمها درس إن أيجنا لقليه ما لقلين بنجي قدون كان بحية وذكر ومعرفة أقول دو حروين كحوتي حوتيك إن نولش شو ذا لو صو بيريو دقال عصب سيد بيري وش مثلاً بيو لقليه قريه هذي كرمتوين لو دسو لو سميو isbitaalay wax loo dhiso iskuuladana loo dhiso marka qorsheyn badan baan hadda ku jirnaa okay wixii qorshe ahaan yaani qoraal iyo xulbo la soo gudbay dhaqaalihii waa loo diyaariyay waxaan filayaa sanadahan soo socdo ilaa waxaan waa wax muuta muddo yar qaata okay wax maanta inta la hindiso bari la fuliyo ma okay waxaan filayaa ilaa muddo labo saddex laga yaabo ilaa shan sano inuu qaato okay laakiin isbeddel weyn in la dareemi doono okay taas ayadana nolosha wax ka bedeli doonta dadka marka waxaan wax tartiib u socda laakiin waa qorsheheedana si xoog leh u jira waxaad toos u daawanaysiin la hadal RTN waxaa ila fadhiya maxamed simba guuleed dabcan waxaan ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan macluusha iyo gaajada ka jirta dalka haatana waxaan u gudbaynaa arrimaha kale oo siyaasadda aad u kacsan oo dalka ka jiro maxamed simba waxaa jira maaragtay aan iraahdo dhowaanahan ayaa waxaa soo baxay dagaal dhaxmaraayo qaar ka mid ah maaragtay qaadiyaasha sarsari dalkani iyo guddiga maaragtay adeega cadaaladda ama loo yaqaano judicial service commission qaar ka mid ah ayaa waxaa la yiri waa inay guddiga soo horfariistaan eedeymo ayaa loo soo jeediyey ayaguna waxay dhaheen anaka guddigan ma aqoonsano oo maaragtay kalsooni kuma qabno waxaan rabnaa DCI ama dembi baarista in maaragtay ayna baaraan hadii maaragtay wax dembi aan galnay waaxda maxkamadda xaggee u socotaa axmed waxaa jirta waqtigan hadda aan joogno waxaa jira dagaal xoog leh oo lagu wado musuqmaasuqa si fiican musuqmaasuqana dagaalankiisa wuxuu u baahan yahay hay-adaha dowladda oo dhan inay ka qayb qaataan ka hortagga musuqmaasuqa waxaa hadda aada loo fiiriyaa saddex qayb oo dowladda ka mid ah mid waa kuwa sheegta hadda waa kuwa oo cadaaladda kuwa kalena waa dhinaca booliska ama baaritaanka ku sameeyo dembiga iyo xasito DCI-ga ku shaqo qaybta kalena waa DPP oo maxaa la dhahaa dembi oogista qolada maaragtay dadka maxkamadda horkeena marka saddexdaas waxaa la rabaa inay wada shaqeeyaan laakiin waxaan aragnay wada shaqeyntoodu inaysan si fiican aysan u fiicnaan waayo ilaa hadda muddo shan sano iyo ka badan bay dowladdu lahayd musuqmaasuq waa la dagaalamaynaa maalin walba waxay dhahaan waa la dagaalamaynaa hadalkii unbay lagu soo celceliyaa laakiin ilaa hadda hal qof oo si dhaba maxkamad intaa loo geeyey si xaqiiqana loo maxkamadeeyey maanu arag marka taas waxay ku tusinaysaa meel inay nusqaan ka jirto laakiin marka arrinta ay weydiisay arrintaasi ku lug leedahay sababtoo ah dadka qaarkooda waxay kalsooni ku la'yihiin marka dhinaca cadaaladda waxay u arkaan in arrintii markii la hordhigo inay iyagu naftoodii aysan tallaabo fiican qaadaynin ama ha noqoto in laga shakisan yahay inay marmar qaarkood iyagu naftoodii musuqmaasuqa ay ku lug ku leeyihiin laakiin marmar qaarkood haddana waxaan arkay waxaanu kala saari la'nahay sida dhabta ah oo daacadda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo siyaasadda haweeneyda tusaale ahaan beri dhuweyto ayadana saas camal maxkamadda loo horkeenay oo ku-xigeenka garsoorka weyn aad iyo aad filamena muylu filamena ha muylu ha muylu waxay dad badanaa u qaateen inay tahay arrin siyaasadeed oo ahayn qof dembi gale inay tahay ayaan dhuweyto saddex garsoor iyo afar mi ahayn maa qaar ayagana lagu eedeeyay inay laalooshii wax qaateen oo haddana oo ka tirsan supreme court oo supreme court tirsan waa arrin naxdin leh waa kuwa hadda sheegaysa oo diiday inay ka hortagaan guddiga loo xilsaaray waxaan arkayn haddana garsoor kale oo weliba nin annagana la dhashaa oo
magaciisa la soo qaaday aan dhayto ha maxamed warsama maxamed warsama nin waliba oo dhulalkeen asagana ka yimid horkeenay maxkamadda arintiis runtii anigu ma dhihi karo dadkaas inay eedeysan yihiin in kale laakiin waxaan u jeedaa inay tahay adigu inay arintu cadaalad dhinaceeda isrogrogeyso oo la raadinayo waddo arrinta musuqmaasuqa iyo waxyaalahan kale sidii loogu hortagi lahaa laakiin fiiri shaqsiga caadiga ah markuu arko yacni qofkii cadaaladda bixin lahaa ama qaadigii cadaaladda bixin lahaa oo isagan eedaynayo maaragtay guddiga ama qofkii shaqada siiyey sababtoo JSC waa the employer eega shaqada siiyeen kowde marka kalsoonida maxkamadaha iyo ay dadweynaha u qabaan maxaad ku tilmaami kartaa runtii waa arrin oo la yaab leh maanu filaynin waxaan u malaynayaa inaysan dood ka keenaynin haddii eed loo soo jeediyo inay markiiba hortagaan oo magacoodii ay soo nadiifiyaan haddana way dhacday kulleyba waa saa sheegtay waxay keenaysaa kalsooni darro waayo dadkii cadaaladda ka shaqaynayay waxaa la filayay ayaga naftoodii inay cadaaladda ay ilaaliyaan haddii eedeen loo soo jeediyo inaysan dhinacyo dhinac fiirin ay magacoodii ay soo nadiifiyaan oo iska soo hagaajiyaan marka waa arrin la yaab leh siday ku dhammaan doontana ma aqaano laakiin waa kulleyba cillad hadda food saaran aan kusoo noqono George Kinoti oo ah maaragtay agaasimaha waaxda dambi baarista bilowgii toddobaadkan ayaa mar uu mid ka mida wargeysyada dalkan ka soo baxo isagoo taleefon ugu waramaya ayaa wuxuu yidhi dad badan oo magac leh ayaan kamiti u diri doonaa isla maalintaas waxaad moodaa wargeys kalena cinwaankiisa weyn baa wuxuu ahaa in Nuruddiin Yuusuf Xaaji oo faraha laga saaray faylalkii ku saabsanaa labada xirmood oo ku yaala Elgeyo Marakwet oo leeyahay maaragtay lacag badan ayaa laga dhunsaday 21 bilyon marka anigu ama qofkana daawanayo dabcan waxaa weeye dambi ogista markii Nuruddiin Xaaji markii loo dhiibo faylalka bimacna kuwan baaritaanada dhan way soo dhameeyeen maxaa loo la'yahay qof dad maxkamad la soo saaray ilaa hadartan waa midda aan ku sheegay dayto ilaa hadda maanu arag dad si dhaba maxkamad intaa la soo saaray la maxkamadeeyey ama la xiray ama la yidhi dambi ma lihiin eed ma lihiin la siday marka waa arrinta dhaawacayso kalsoonida dadweynaha waayo haddaan la arkin qof si dhaba intaa loo soo qabtay la yidhi ninkan 5 sano lagu xukumay 10 sano lagu xukumay dhinaca kale arrintan waxaana laga haystaa axmed oo runtii haddii laga hadlo dhinaca dastuurka dastuurkii la mariyey 2010 oo hadda loo yaqaano constitution of kenya 2010 wuxuu dadka iyo dadweynaha siiyey shacabka fursad inay samaystaan mar walba oo wax walba ay rabaan tusaale ahaan xuquuqdooda ama maxkamadda haddii lasoo hordhigo dhowr maxkamadihii waxay leeyihin dhowr dabaq marka dabaq walba waxaa dhici kartaa inuu go-aan ka duwankii ka hooseeyey inuu gaaro wixiiba marka waxay qaataan muddo garsoorayaashiina haddii aysan diyaar u ahayn inay wixii si dhaba ay intay u fiiriyaan oo si xaqa iyagana aysan go-aan uga gaarin isdaba socday noqon marka musuqmaasuqa wuxuu galay meel walba wuxuu galay kuwii waxbaaray hadda waxaad arkaysaa kuwan hadda aad sheegaysid oo DCI-ga ama Kinoti kuwa la shaqeeyay naftooda ayaa marmar qaarkood warqadii bay isdaba marinayaan hataa isagaa duniyadiisa ay fiican tahay kuwa ka hooseeyay isaga maratay ku xiran kuwaasna marka haddii maanta tusaale ahaan lagu maxkamad lagu geeyay garsoorka wuxuu fiirinayaa waxa lagugu soo eedeeyay warqadaa lasoo hordhigayaa oo cadeyna cadeyntii marka haddii la isdaba mariyo hal shay oo la sheegay in lagu eedeeyay meeshii laga waayo garsoorka marka wuxuu arkaa in arrinta aysan dhammaystirnan adigana xaqaada in lagu gudbi karin iyo xuquuqdaada marka taasa waxay keentay waana wax kenya weligeedba caadi u laheyd qofka markii maxkamad lasoo hordhigo inuu intuu xagga ka wareegto nimankii waxbaaraya intuu u tago uu lacag siiyo
وحليه مركب فايل كي محكمة لقينا إنه قصو رجى وحيالها هو مهم سنة كقري كرسورك كرسورك مركب أسوي وحيل صور رجوم بو مركب حتى من مقر قد قرصورياش بلاش اللو هذا أيوة إلا نسخة بس إسكمسو كامارة تي جوان كم جاري كران هني أي كهديان وحيران وين واحد لبا لصهر دقي جيران مركب حدي هاي ذا هنوطن أي سندع نمك جر دولة النفط هذا إسند عندما كجرن وين هو حنركا إن أنت مهندزات إسكته إسند كأهن وحو رنتي دب هن ودولة إربطمان تيني أنت سفيع على دعاش صوبت تش تشن سنة ولا سنة سكو هذا الكيون وح معنا دوينة دكتور ترسم مال أنا حنركا مركا آخرية هذا خطك أو سوشيال ميديا تدوينة وح مدة إني كدالين أيوة من سنين مات أوكي من قراءة آيات هاي هذا كورن مارتي حل سياسة ذات آكس وقبتي كونتيغا إسيولو صح دلك قار براها بلشاد هذا الشيء في السوشيال ميديا أيا وحي ليهين دلك الدولة دي آذيناين مدحوينها هنا دولة دي سأيو آذيناية دبعا كل هذا الكن وحو كتلا الشيء مدحوينها مركي ومارك تيميل فقاركو عن أنت مونيكا جوما يساقو وين روك ناميبيا جوغو مونيكا جوما موانجي كيونجوري يو بيتا مونيا سد هذا با مارك تلكالي هزة ها جومو جشاقا جومو جشاقا حدنا وحاويان جمعيه آنو صور دافني أيا وحال حيري لمان baraha bulshada oo madaxweynaha leeyahay kadib markii barta twitterka lagu soo qoray hadaad walaalkay tahay ama hadaad ma aragtay walaashay tahay xitaa hadaad tahay xulufada ugu dhow siyaasadeed arinta ma aragtay musuqmaasuqa hadii lagu qabto habsiga umba lagu taxabaa marka madaxweynaha ma wuxuu ku soo aroortay qof iska hadlayo aan wax qabaneynin macaradi miya ka farabadatay adigu markii aad maartay miisaantid bal waxaan uga sheeg horta arimaha musuqmaasuqa axmedo arin madaxweyne kaliya ku xiran maaha madaxweynu waa hal qof dadkeenina maanta ummadan dadka waddanka Kenya ku nool waxay iska noqdeen dadka dad musuqmaasuq iska jecel maanta wax lagu faanay noqotay أنا وحابة هذا أمليين أنت إلهي وإنه ندرك كسو علية موجية وحروح يعني قري هي نقطة إلهي كعبسي بعد ذلك كبحي ما هو مدرس وما ندرك كليه تا ندرك مسلمين تا والربين أي ونقدان ومدرك على تسهل وإني كهر تيان مسوق مسوق أيه لا لوش بحنت أيه أنا جي بعد ذلك أقول رينا تسهل هنا مقصينا يعني وحي إني بريها هنا تو إسكان نقدان حال أدون dadka aan muslimka ahayn ka waran oo ilaahay cabsidiisa isan ku jira marka hore wax ay ka baqayaan ma jirto maanta xaaladu waxay noqotay qof walba inuu wax u boobi karo si uu ku boobi lahaabo isku dayo marka madaxweynaha waxaan u maleynayaa culays badan ba saaran sida hadda uu isku dayay inuu arintan ula dagaalana ma u maleynayaa in lagu guuleysan doono sababta tahay ودن دنا وده مصوبات فا ناق بعد تكور ناق سلان هويني إنجليزا بابو وحاجة قلت لي هذا it's our time to eat بو جاس بوج أوه ريا أيوة حكى باللودي ودن ككينيا in Kenya وحاتري everybody is corrupt including grandmothers أفضل بوا أفضل بوا مسخ مسخ حتى ما موينك أيهيدا وأيهيدا أيهياشن حتى يقتل مسخ مسخ يهجر يعني أردت سي أوفو غي سي بلدي وأنا ورنتي وأكون رعصنا سوت التفيري وضد المرينا أسكري بوك جوجين أدون لها اللين بعد قعنت ولا حفيز بعد هذا سا باسبور بارتا وحالي ده هي إيد الدجي وهي العقبات بهم وحد هذا سا شغارتا شقادي العقبات وداو حالي ذا ويل كيجي أما عمو كيجي يهور مري قندراس بعد ربطا قندراس كي وحاربتا إن محي لو قوسيه وحي أمبا كلا علوس هو حدا وراها ووين وصيد حدا شيء سي كوية على ريفت فالي ولا صور دمو يعني والعقاها أقل قليل لكن وحي دا بحي كبل عوضان ميلوسي بكا مدحوينا وحان أمنا نايا رنتي وحان قبا إنو داعات كيها إنو لدقال لمارنتن لكن
وما هستو دتك دغال كان لقيل لها وحكى علنا وطن ولي حتى ولا شيء ولا الكي معناته محيطه وحو عقب تنسني هي تد اسا نفتي سو دو دو اني ارنتن اي لجران اوكي حد ودنك دستور كينا دستور مانت دكتاتوري ما هو مارتي مدرينا انت دتك قبط مدحك جرك قفكو كتهمو ما سمين كرو هذا لانه حلموغي دستور كينا و سميهي هيدو او مدح بنان اوكي هيدا مسقماسو غلط دغاش او اي اس سي ومدح بنانته اوكي مدحوينا ما امريكا اوكي قرصورنا ما امريكا قرصورده اركي سيده مدح بنانين اوكي قد كان امريكا تملي كان عسكري هدا وحباره ومدح بنانين ادو وشي كرت مال اسغا دولتو دو وحي لا دي كرا سوق قبو لكن كون كلي وح ما دقاجينين ديسن واركن اي وحي مركا ولد وين وعلص وحستو ان كان دخلوا ارينتن maalintii aan ma aragtay twitter account ka madaxweynaha maalintii la joojiyay ayaa ninkan ah chief of staff Nzioka ayaa wuxuu soo qoray in ma aragtay loo dhacay khadka naftiisa ha marka khadka naftiisa khadkan madaxweynaha laftigiisa hadii loo dhici karo iyo qeylahan hadda faraha badan jiro oo aad moodid maarktay inuu dagaal dhaxmaraayo ama uu dagaal ka jiro madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa oo qaar kamid ah maarktay siyaasiin isu yimid kuwa jibiliha ahaadaan waypaha ahaadaan ODM oo 12 bay ahaayeen oo ku dhawaaqay in ku xigeenka madaxweynaha haduu mooday isaga in loo dan leeyahay waa inuu iskaga baxo maarktay dawladda aysan ahayn anaka ka bixin doona arintan xagee dalkan u wada isla markaasna waxaan ku yidinaa miyey kula tahay gurka madaxweynaha ee ku xigeenka in uu gaari doono ila sanada 2022 kala een ahmedo siyaasadda kenya waa uu saare wargeed soo han jirtay haye wax dhugu cusub ma okay kasoo bilaaw waqtigi la bilaaway xisbiyadan badan oo multipartite loo yaqaan wadankan markii doorasho laga baxo dadku waxay shaqo bilaabaan ama dhaqdhaqaaq doorashada ku xigta si fiican sidii xulufa loo raadsan lahaa iyo isbaahisi iyo qof walba wuxuu ka fikiraaya doorashadan markii lagu gudbo sideed u sii wadan doonta madaxnimadaadii ama ku soo gali doonta okay marka ma noo cusba hadaad dib u fiirisid 2002 waa tii madaxweyne Kibaki si xoog leh xataa Raila Odinga uu ku jiray xulufadiisi oo waliba Raila Tosha ee maxalda Kibaki Tosha uu haystaa oo ayagoo iswada wata bariga waxay ahayd yota ya wezekana billa moy wax walba oo suurtagal moy haduu naga baxo waa 24 sano ayuu dalka soo haystaa ha waa laga daalay macallin aad iyo aad 2002 markii saal loo soo galay oo dawladda la dhisay waxaan u maleynayaa hadaan qaldaneen lix bilood ka masuuriyad okay madax halas la galay okay muddo aan saa u dheereen ka bacdi waa tii dawladdu ay burburtay oo yaani waxaan ka wadaa laga ceyriyay ee qoladii dawladda kula jirtay Kibaki Raila waa tii wasiirnimad laga qaaday iyo asiga iyo saxaabtiisa oo soo socda aan markii waa tii la bilaabay in dastuurka dhisidiisi wixii la galo waa la isqa qabsaday hadana doorashadii kala la gaaray okay ee tii 2007 seen noqotoba waa laga gudbay ee waa tii Kibaki lagu dhawaaqay inuu madaxweyne yahay inkastoo muran badan ka jiray markii ka bacdi haddana waxa la sameeyay dawladdi isbaahisiga okay oo grand national coalition oo Raila haddana ra'iisul wasaare ka noqday yaani muddo kama soo wareegayna boo isla markii badana waa tii la iska qabsaday okay oo qarqood rayid urutogan iyo dad badan ee kanada madaxweyne ku xigeenka laga ceyriyay jagadiisi oo asaga iyo qolo kale xulufa sameysteen oo ku bilaabeen rayila inay dagaal ku qaadaan doorashadii hadana ay u istaagaan 2013 yani shan ta sano dhan waxa lagu jiray isjiid iyo aan ku jiido 2013 ilaa 2017 baaba loo qaatay wax yar had moodaa in wax yar oo deganaasho siyaasadda la arkay waayo lama kala daadanin dawladdu way siisatay xisbiyada mucaaradkana si toos ah markii looga raayay ama maxkamaddu ay siisay qolada dawladda
inay guuleysteen guusha ay siiyeen shan ta sano waa laga soo yiraahday gudbay inkastoo oo harbis ka jiray harbis yani dhinaca mucaaradka oo hadda ay ku guuleysteen inay kala ceeriyaan gudigii doorashada iyo xeyal badan ayay naftooda qabteen 2017ka waatan hadda dawladda hadana madaxweyne Uhuru Kenyatta la dhisay laakiin de bilooyin hadda kama soo wareegan waxaan dib ugu laabanay tii 2002 macnaheedu had mudda isqabsigan iyo inay Kenya caado u tahay marka lama yaabani wax maanta la yaabo ma aha ee tan kale siyaasadda Kenya 2022 hadda la fiirnaa waana muddo wali dheer waxyaalo badan ba ka soo horreeya ma u maleenaayo inay dawladda burburayso ila ma aha ee wuun jiitamay inkastoo jiidasho ay jirto kalsooni la'aanna kama muuqato laakiin waxaan u maleynayaa inaannu arki doono waxyaalaha hadda noo muuqan oo isbeddel kale u dhici doono laakiin adigu baahis kale ay iman doonaan dad aanu filayn inay soo baxaan waxyaalo badan isbeddeli doonaan waxaan maqleynaa hadda in la sameyn doono referendum ama codka afti in waxyaalo badan la sameyn doono hadda kuwaas ayaa dadka haddana kala dir doona waxyaalo badan waxaan maqleynaa haddana codka aftiga in la isku day doono in tusaale ahaan countyda qaar ku la isku daro goobaha looga soo doorto xildhibaanada in la isku dari doono waxyaalo badan isbedela horta waxaan rabaa maaragtay dadkana daawanaya inaad ka dhaadhicisid three tier government kan la sheegayo muxuu ka kooban yahay three tier government kan la sheegayo horta waxaan dhihi rabaa anaga nooma fiicna aan ka bilaabo dadkeena weliba waqooyiga ka yimid ama xoolo dhaqatada ama dadka soomaaliya nooma wanaagsana waayo waxaa dibna lagu celinayaa nidaamkii hore oo countyada laga maamuli jiray meel kale tusaale ahaan saddexda gobol saddexda maxaa la dhahaa gobolood oo hadda North Eastern kuwii hore Wajeri Mandera Garissa in hal meel looga dhigo ama meel kale loogu beeriyo marka macnaheedu waxay keeni doontaa rabsho badan iyo tuhun iyo waxaanu diyaar u ahayn marka saddexda dabaq oo dowladda la sameyn rabo three tier government-ka aad maqashay waxay noqon doontaa tan ugu sareysa dowladda dhexe oo madaxweynaha iyo sida la filayo ra-iisul wasaaro la sameyn doono oo madax noqon doona markaas waxaa la sameyn doonaa dowlad dhexe oo dhowr county ama gobolood inta la isku daro oo ay hal meel laga maamuli doono iyo dowlad hoose oo county-dan si hadda yihiin hoos loo sii daadejin doono macnaheedu marka saas laga wadaa ulajeedadan waxay tahay oo sababta loo siiyay oona ku taalay maxaa la dhahaa wada hadalkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga markay gacanta isu dhiibeen handshake sagaalka qodob ay soo qoreen oo wada hadalkooda u dhexeeyey oo loo yaqaanay building bridges yani in la isu keeno dadka la isu keeno sagaal qodob baa ku yaalay sagaalka qodob mid walba horta wuxuu tilmaamayay codka aftiga in la qaado mid walba marka akhristo go'aankiisa wuxuu ahaa in waxyaalaha hadda jira wax lagu qabto qaarkood oo dastuur ah dastuurka hadii la taabtano waa in marka referendum oo marka soo galo marka kullina waxay tusayeen marka meel qodobka kamida waxaan u maleynaa qodobka shanaad dabayaaqadiisa waxaa ku tiilay meel la leeyahay countyada hadda sidee yihiin malaha naf fiican oo ay keligood isku wadi karaan marka waa in la isu geeya dhowr oo marka hal meel madax looga dhiga laakiin runtii iyadoo ay tahay run in wada shaqayntu ay fiican tahay laakiin dowlad kale oo khaasatan in la sameeyo ana waxaan arkaa inay qaraamo kale iyo miisaaniyad kale ay keenayso marka faa'iidada horta noogu jirta male waxa loola jeedana waa saas laakiin ma u maleynayo waxyaalahan hadda socdo ulajeedada ugu weyn inay tahay arrimahaas in laga shaqeeyo waxaan u maleynayaa un ulajeedada inay tahay un dowladda dambe sida loo dhisi lahaa iyo dadka madaxda hadda si ay usoo wada geli lahayen waa un arrin shaqsiya mooge arrin dadweynaha macno weyn hadda inay ka faa'iidi doonaan ila ma aha saan anigu shaqsi ahaan u arko laakiin aragti ahaan maxamed simba guuleed waa miyaad aaminsan tahay afti inuu inay dhici doonto haddii aftigana uu dhaco su'aasheeda ayaa waxay tahay ma hal su'aal kaliya miyuu ku koobnaan karaa mise taariikh ahaan ma la arkay afti oo dhowr su'aal ka kooban dastuurkeeni berigdhowt markii la marinayay
سواش وحيد ها مسمية ها دستورك مرة بتاع مسمى ربط ها وحيالها مرة كانت كأي كدو داين ما هن دستورك قدو بدا دستورك كجرو أيال اسكو هست سفيا عن وهذا حسوس الطاية دقار قدو حيدي دينين محكمة دي قادقة حتى إن لغو صدره إن لغو صدره كان يسدي وحيد دستورك ونو دي دين قادقة أوغيس سفيا عن يعني لبكو ما أركين حولها كلا أوكي وكويا لو دستورك تاسا إيو إلهي تسي وحي نو قد هيدا ودي دين قادقة قار وحي كسهر جي دين دولدان وما عرقتي ولبدلي ومدحبيني يهود لغيري يوحنا عس قار ما لك لي فيدير مركا قفل بو وحيو عدينا دستورك وحيو أم الربي أما ودي داي قطب كيا لدستورك نحديس وأسوي مركا وأركو إنه للسعودة أموسن ديدا تنا صدي أكرت ما ينغني بيا وحلا بدلا ومن دستورك مركا معايا ده حي نغدو أنت سواشو دستورك بدل كيسة مرة بتاع مسير مرة بسيط لكن وحكسي هرية إن لغش قيو سؤاله ودستورك اللي هو بدل له مركا تسألهان أنا ده حنوم لنا دستور هذا عتك أفتيه إنه دعدون سيء موقته ودقائق هذا موقدة دولد هذا وحي قاعد تقوه صحيح موتى نظام كحوية هي شروط هذا هو رئيس إن دستور كله بدله وإن لغة سوق هذا هل مليون وقف صحيح هذا ودنا قبل بقية قبل هذا إن لغة سوق هذا هل كم مليون وقف دولد قاعد تقوه ساعة تازوا نقصون هاي وحي كلو هذا سميسي قدقي لأبوري أو أفرق طبعاً كوفنا أو building the bridges committee أو أفرج تبانك أضياعشة وهو كان كأوها مزه يوسف حاجي خوجان وده قدام بيكسو وريجن تتكي مركب حكا سو دميين إن دستورك إن لبديله أي شيء سكويشن مركب شروط اللواط وسوم مرن شروط الصدحات وحنا قدام تروح البرلمان كله هربه برلمان كا ينو صدح مال اللواط مال مركب صدح مال لوقي بيه تو ثاد ماجوريتي اللواط كوريبه كان سريع كان عقل كهرباء هوسى كان كره استنت كي البرلمان خاصه إني مريان سيء موقتنا وهاستان تردي لغربي بكي هذا اللي سجى حزبية دي معارك يو دولدة مدحينها حلفاء دي مرة عسان مركز لسكوت داره لغاية ما إني كوجود بكران ما إني كوجود بوايان ناس فرتدل لكن ده كله بكلسوني ده بدنا أركه إني حب مودة يعني إني هيلي كران داور مركز تاسع وحكينيسا إن أنا أملا أنا يو لغدغاق يو مغالك إن عطك ودعدون داوة ديال ولي وحاد داوانيسين لهذا الارتين قدر ير كدب أيان صلى الله عليه وسلم تهي داو ضيال ولحظة الارتين وحيلة فديا محمد سيمبا قوليد او اقاسمها قدقة اسو تقا اسمام القبول ديادا وصودين تكويالو اما كوا لو يقانو مار مارتي marginalized سؤاش او قدن بي سؤايا وحيتها محمد برلمانكا ايو اقل كساري ايام ما لندويد وحي كعطسادين مدحوينها ان او كنا واقو dibaatada wadanka hadartan ka jirto inay tahay masiiba qaran wax ma aragtay talaabo ama jawaab aqalka madaxtooyada laga helay malaha su'aasha labaad ayaa waxay tahay baraha bulshada ayaa waxad mudaaad in loo karbaashay abaas guuleed kadib markii uu dadweynaha ka codsaday in lacag la iska aruriyo si looga hortago gaajada iyo dibka dalka ka taagan horta runtii waxaan u maleynayaa taasu su'aashada hore oo madaxweynaha muxuu ugu dhaqaaqi laayay waxay xoojinaysa mowqifkan qabay oo ah in arintan wali aysan gaarin meesha laga filayo taasan u maleynayaa anuu waxaan leeyahay madaxweynaha inuu ku saxsan yahay
inuu hor ordo oo cillad maaragtay aan weyn hadda aan jirin inuu isaga dhawaaqo wax macnay leedahay ma jirto. Marka waxaan u malaynayaa uu ka fiirsanaya arrintan, tartiib buuna u socdaa wixii inuu hubsado, ka bacdina aysan iska noqonin in hay-ado kale ay isku dayaan inay wixii intay soo dhex galaan. Tan labaad oo Abbas Guuleed, waxaa xaqiiqa ah horta waddankan nin ka karti badan, ka aqoon badan arrimahanayto markay noqoto ka hortaga musiibooyinka markay na soo gaaraan ma jiro. Maanta hay-adda Red Cross ama laanqeerta cas oo Kenya waa hay-adda keliya oo markuu dhib meel ka dhaco muuqaalkooda la arko. Markay dadku meel maaragtay waxu kusoo gaaraan ama ha noqoto dad ajal ama shil gaari ama argagixiso ama dhib dhaco, dowladda intaysan soo gaarin ma iyaga ka horreeya. Marka hawsha ay qabataan ama hawsha Abbas Guuleed maanta uu qabto waa arrin in lagu mahadiyo oo lagu ammaano mooye, in lagu cambaareeyo maaha. Waxaan u malaynayaa waddankan baa waxaa ka jira Axmed, runtii haddaan ka hadalno qof walba oo Soomaaliya maanta oo meel haysto inay dadka kale oo waddankan ku nool ay bilaabeen inay cambaareeyaan macna daro. Waxaad moodaa tooshina lagu ifiyey aan aqoon meeluu nooga yimid. Abbas keliya maaha, madaxdeenii meelaha waaweyn haysatay wasiira ma ha noqdo ama ayaan dhahay waxaa shaqada laga ciiriyay gabar oo dambi aysan galin aysan jirin Faadumo oo iyadoo PS ah, yacni waxaa looga ciiriyay keliya musuqmaasuqnimo bay diiday, see u diidi kartaa way. Marka toosh badanaan lagu hayaa hadda dadka Soomaaliya hadda ma waxaana looga maseeray yacni dadaalkeenna miya horta ma cabsi miyaan ma cabsi miyaa loo qabaa mise cabsi inay jirto Soomaalida laga qabo baan u malaynaya, laakiin kulliba ayagay jirtaa waxay naga qabaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad runtii ganacsi ku fiican waxyaalo badan ay qabsadeen oo ku hambalyeenaya inay sii wadaan inaysan dib uga noqon, laakiin Abbas Guuleed maanta inaan ku hambalyeeno aan garab istaagno qolooyinkan hadda wax ka qorqorayana waa un been bay wadaan. Waxaan u malaynayaa hawlaha uu qabtay waddankan xataa inaysan dowladda qaban. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Simba Guuleed aan ka wada hadlaynay arrimo badan oo maaragtay dalka ka jiro, ha noqoto maaragtay macluusha, gaajada, arrimaha siyaasadda, iyo sidii maaragtay wax looga qaban lahaa gobollada waqooyi bari Kenya, Garissa, Wajeer, Mandera, iyo dabcan ismaamul goboleedyada kale oo hoos imaado dalladda uu isaga maaragtay u ah agaasima. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh si daawada RTN.